بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هو رشيد ديري إسلام مركانا كوهالية مقع رير خاتمو قبل SSC يهيل ولال وحان مانتا همبريا يبقادن كوهادن عيد الفدرقة ودريا وهرين دمان أمد الصوماليات دمان أمد المسلم كاه دمان أمد كلغان قبل SSC iyo hiir walaal ee ku sugan gobolka Sool dhamaan isimada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo Puntland ba dhamaan 37 golaha dhexe ee reer Khaatumo waxaan doonayaa oo isla maanta fursadan aan u dirayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Axmed Garaash bogaadin iyo hambalyo aan u soo dirayo ku aadan ciid al-fidriga ah waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr baan leeyahay shacbigan ku sugan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn gaar ahaan magaalada Laascanood iyo ciidamada walaaladooda ahiil walaal aanu ka xunnahay inay maanta si xoriyada u gutaan waajibaadkooda diiniga ah yaa waxaan walaalayaal la qaybsanaynaa dhibaatadaas maamulka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo muddada 3 bilooda gantaalada iyo dhibka iyo barakcinta uu ku hayo gobolada Sool Sanaag iyo Cayn gaar ahaan magaalada Laascanood sidaa daraadeedna waxaan leeyahay inaanu dhibka idinla qaybsanayno inaanu idinla garab taagannahay in ummadaha caalamku ay markhaati ka yihiin dhibkaas ay maamulkaas idinku hayaan waxaanu leenahay annagoo ka xun dhibkaas la murugoonayna barakicinta iyo dhibka iyo gumaadka ay maamulkaasi loo geysanayo shacbiga iyaga ku sugan guryahoodii yaa waxaanu beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan u soo gudbinaynaa dhibka halka ka dhacay mas'uuliyaddeeda inay qaadi doonaan nimanka maamulkaas arxan darrada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa sidaa daraadeedna isimada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaanu ka codsanaynaa inay u dhabar adeegaan iyagoo horena ugu dhabar adeegay haddana u soo dhabar adeegaan muddadii 3 bilood ahayd iyo 15 sano ka horeysayba dhibkaas maamulkaas u geysanayay sidaa daraadeed waxaan baaq gaar ah u dirayaa ismada dhaqanka gobolada SSC waxaan ismow aan maanta aan baaqaygaas u yahay waxaa la soo gaadhay in la magacaabayo guddi ka kooban 45 qof oo si ku meel gaar ah maamulka Khaatumo u sii hogaamiya marka waxaan idinka codsanaynaa guddigaas la magacaabayo ee aad magacaabaysaan anakoo ku kalsoon kartida iyo aqoonta iyo daacadnimada uu u leeyahay hawsha loo magacaabi doono iyo daacadnimada uu reer Khaatumo u yahay waxaan idinka codsanaynaa waanu idin soo jeedinaa 2 arrimood in guddigaas aad ka dhigtaan 37 nin muddada 4 biloodba hogaaminayay hogaanka SSC ee aad ku magacoodeen magaalada Laascanood iyo haddii aad ku kordhinaysaan oo ilaa 12 qof oo kale aad ka dhigaysaan dad iyaguna daacad u ah inay maanta dhibka taagan reer Khaatumo ka saaraan dadkaasna dhammaantoodna waxaan jeclaan lahay inay gudaha ka yimaadaan iyaga xaq u leh waxaan doonaynaa inay aan lagu soo darin shakhsi boorso wata oo aqoon-yahan sheeganaya oo dibadda ku maqnaa intaa dhibkaasi ka socday magaalada Laascanood ee qax iyo barakicintaba leh ee maanta boorso loo ordaya iyo suul intuu isku soo xidho yidhaahdo waxaan ku doonayaa garaad inaad igu dartaan liiska beeshayda shan iyo afartanka in laygu daraan doonaya marka anagu waxaanu jecelnahay ama anigu aan doonayaa aan fikirka aan doonayaa ay tahay waxaa xaq u leh 3 iyo 30 gudaha joogay ee aad hore u magacaawdeen iyo haddii aad 12 qof aad ku kordhinaysaan ay ka yimaadaan iyaguna isla gudaha oo shakhsi dibadda ka yimid oo aan goobjoog ka ahayn dhibka halkaa ka dhacay inaan lagu soo darin hasugo markuu maamulku rasmi uu noqdo xitaa anigana ha ahaatee waan la shaqaynayaa oo soo dhaweynayaa oo u adeegayaa haddii hawl ay ii dirsadaan 45 qof ee aad magacaabi doontaan oo weliba waxaan ismayda ka codsanayaa waxaa la yeeshay 45 aqoondadii dumarku ma jirto dumarku waa laflabarka reer Khaatumo waa guuto koowaad in lagu soo daro 45 qofna waanu codsanaynaa xaqoodana ay helaan gabdhaha reer Khaatumo taasna waa codsi gaar ah aan u soo dirayo ismada dhaqanka ee hawshan farta ku haya gacanta ku haya